maantay waa maalin farxadeed waxaan leenahay ilaah baa mahadle oo hawshi muddada isbuuc ahayd noo soo socotay ee itixaanka qaranka ee inay noogu soo dhamaadeen ama uu noogu soo dhamaaday maanta uu noogu gabagabay si nabadgelya waxaan uga mahadcelinaynaa waalidiinta Soomaaliyeed ee runtii wacyigelin fiican iyo barbaarin wanaagsan soo siiyay ilmihii ama ardayda Soomaaliyeed iyo xaafada ay ka soo baxayeen runtii aad baan ugu mahadcelinaynaa waxaa kale oo mahadcelinaynaa cid kasta oo garab naga siisay oo naga caawisay hadday amniga ahayd iyo haddii ay ahayd wacyigelinta caruurta ama ilmaha imtixaanka galayay iyo wasaaradda waxbarashada oo runtii iyaduna si wanaagsan u qaabaysay oo u dejisay nidaam ama habraacyo wanaagsan oo ay marayeen ardayda Soomaaliyeed ciidamada amniguna ay ku shaqaynayeen runtii waxaan leenahay guul wanaagsan ayaynu gaarnay farxad iyo reyreyn baynu maanta ku jirnaa maalmaha ka dambeeya iyo maaragtay imtixaanaadka inoo soo socda inoo iman doonana tan imtixaankan maanta inaga gabagabobay wixii aynu ka barannay ayaan ku dhaqi doonaa haddii aan laydmo haddii ay wasaaradda tahay iyo hadday tahay ciidamada amniga intuba runtii iskaashiga dowladnimadu guul ayuu horseedaa markii la kaashado shacabka Soomaaliyeed iyo iskutashiga ay isku tashanayaan hay-adaha amnigu intuba waxaa maanta inoo gabagabobay imtixaankii oo gobollada dalka iyo caasimadda intaba isku mid iyo isku waqti iyo waqtigii loo aasteeyey ku soo gabagaboobay inuu si nabada ku soo hoydana waan rajaynaynaa oo ku soo maaragtay uu ku soo dhammaado oo ku soo galbado waan rajaynaynaa iyadana intaasaa noo dhiman inta ay noo dhiman tahay intaasina waan taagnaanaynaa haddii aan laydmo oo uu soo xaroonayo imtixaanka gobollada ku maqan inta imtixaanku uu socday waxyaabihii aan ka barannay maaragtay ama shaqooyinkii la qabtay wax ciladihii ama waxyaabihii soo noqnoqday ee aanu ka barannay waxaa ka mid ahaa habraacyadii iyo nidaamkii loo dejiyey dad dhallinyaro iyo dad waaweynba isugu jira oo isku dayayay inay marin habaabiyaan oo hay-adaha amniga iyo wasaaradda dhexdooda ay ka kalluumaystaan ay wax aan sax ahayn ama aan u fiicnayn qarannimada iyo jiritaanka dhallinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed intaba inay sameeyaan dhammaantood intii badnayd hay-adaha amnigu gacanta ku dhigeen ciidanka booliisku maaragtay dadaal badan buu sameeyey isagoo kaashanaya howlwadeennada iyo wasaaradda amniga iyo ciidamada kaleba dhammaan dadkii falkaas ku kacay hadday sameynayeen fal qish inay helaan maaragtay imtixaanaadkii inay helaan oo farsamo ay ku helaan iyo hadday barobagaanda ahayd ay ka sameynayeen maaragtay imtixaanka dhexdiisa intaba dhammaantood tallaabaa laga qaaday waxayna ku jiraan xarumaha xabsi ku haynta ama xarumaha ciidanka booliiska waxaanuna horkeeni doonaa haddii aan laydmo sharcigan horgeyn doonaa haddii aan laydmo qof walbana waxaa lagu qaadi doonaa ama lagu sharciga lagu horgeyn doonaa waxa inta asagu uu geystay keliya ayaa lagu horgeyn doonaa haddii aan laydmo tallaabaana laga qaadayaa aad iyo aad baad u mahadsan tihiin guul iyo barwaaqan idiin rajaynayaa waxaan rabaa inaan ku daro imtixaanaadkan maantay inoo dhammaaday ardaydii gashay kaalmaha koowaad iyo labaad ardayda ka gashay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ciddii diyaar u ah inay ku soo biirto waxaanu diyaar u nahay inaanu qaadanno oonu jaamacad afar sano oo maaragtay ciidanka uu ku soo biiraya ah inaan u dirno annaguna aanu ka bixinno isagoo sargaal ahana oo ummaddiisa uu u shaqeeyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waanu insoo dhoweynaynaa waanuna idinkaga mahadcelinaynaa runtii dhammaantiin baada saxaafadda iyo maaragtay howlwadeennada intuba sidii aad fiicnayd maaragtay wararka aad u soo tabinayseen iyo sidii fiicnayd hawsha aad u wadeen aad u gudanayseen aad iyo aad baad mahadsan tihiin guuleysta. Isbitaalka Al-Caasima ayaa usoo kordhiyey bajaajleyda gobolka Banaadir adeega bajaaj kaabe oo kaarar ay ku helayaan waana qiimenimis 150% dhammaan adeegyada isbitaalka. Haddii aad bajaajle tahay ka faa'iidayso fursadan qaaliga
وكسميه اسبتالك العاصمة.